dallada ururada aan dawliga ahayn ee ka howlgala Somaliland ayaa beenisay warar sheegaya inay bixiyeen warbixin tilmaamaysa inay jiraan hablo la iibiyey amaba jirkooda ka ganacsaday si ay u helaan biyo. War saxaafadeed ay maanta soo saartay dalladdu ayaa wararkaasi ku tilmaamtay been abuur aan ka turjumaynin warbixinta ay qortay shabakadda iNews oo soo xigatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adaha ka howlgala dalka. Warbixinta ayaa dalladdu ay ku tilmaamtay inay ku saabsanayd saameynta abaartu ku yeelatay waxbarashada hablaha ee dalalka Geeska Afrika ee Somaliland, Ethiopia iyo Kenya. Dalladda ayaa intaasi ku dartay in warbixinta shabakadda si khaldan loo fasiray, lana marin habaabiyo ujeedkeedii. Warbixinta ay qortay jasiiradda iNews 25-kii bishan ayaa Somaliland muran badan ka dhalisay kadib markii lagu faafiyey baraha bulshada. Ganacsade Ismaaciil Axmed ayaa dadka ku xidhan boggiisa la wadaagay lifaaqa warbixinta oo ay la socoto faallo dheer. Warmadiisa ayaa ganacsaduhu hay'adaha ku eedeeyey in ay sheegeen in hablaha Somaliland la iibiyo amaba ay jirkooda ka ganacsadaan si ay u helaan biyo. War saxaafadeedkani ka soo baxay dalladda ururada aan dawliga ahayn ayaa waxaa sidoo kale ku lifaaqnaa sheekooyinka warbixinta iNews ee la xidhiidhay Somaliland oo af Soomaali ku turjuman. Dalladda ururada aan dawliga ahayn ayaa ugu dambeyntii sheegtay in wararka ay ku tilmaamtay been abuurku ay ka hor istaagi doonaan howlaha horumarka iyo bini'aadantinimada ee ay ka wadaan gudaha Somaliland. Waa Khadir Gowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV.